kulanti wanaagsan halkan aan ku suganahay waa caasimadda maamulka SSC Khatumo ee Laascanood waxa muddooyinkii u dambeeyay ka soconayay caasimadda maamulka SSC Khatumo ee Laascanood isku tashi bulsho waxaan halkan kula kulanay gudida isku tashi bulsho waxaan wax ka waydiin doonaa barnaamijkan ay wadaan dhawmaamo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu dhammaan waa salaamayaa ummada reer SSC meel ay joogaan annaga oo ah gudida isku tashiga maxay ahayd ee dalkaaga wuxuu qabo caawi ciidankaaga ee gudida waxaan leeyahay annagu hadaanu nahay ururka isku tashi waanu shaqeynaynaa waa soconaynaa waxaanu leenahay reer SSC dalkiina iyo dadkiina wuxuu qabta hal isku tashado iskaashato ma kufto hal iskaashado dalka waxa loo qabto maxay ahayd hal koobciyo waxa way Khatumo way dhaqaaqday waxa wayan kor loo qaado hal koobciyo oo maxay ahayd in waxa la qabto oo hal isku tashado oo hal iska rabtaago ciidamada masaasan leeyahay barnaamijkan isku tashi bulsho bal nooga waran markii hore hooyo barnaamijka isku tashi bulsho waxa weeyaan waa dad isku tashaday waxa weeyaan waa dawladda Khatumo isku tashatay iyaga iyo shacabkoodii waxa weeyaan koobci ciidamadaada waxa weeyaan isku tashano aan maxayda wax wada qabsano aan ciidamada maxayda taakuladooda bixino aan maxay ahayd cid wax kasta oo inaga xidma inaga isugu filane aan wax wada qabsano sidee bulshada reer SSC Khatumo ee caasimadda ku sugan sidee bay uga qayb qaadan karaan basleed waxay uga qayb qaadan karaan si maxay ahayd xor iyo xalaal qaadan karaan si maxay ahayd isku tashiya si xilkasnimo ah si wax wada qabsiya si dalkooda iyo dadkooda ay u kobciyaan si la isugu hagar baxo si qof walba isu garab taago maamulkiisa isu garab taago oo aan waxba ka hagran hadafkii aad gudidan u sameysteen ma kula tahay inaad ka mira dhaliseen ama yoolkii aad lahayd inaad gaadheen si fiican baan uga mara dhalinay waana ka mira dhalinaynaa waana ka mira dhalin doonaa ka daahimayno oo ka daalimayno oo waa soconaynaa habeen iyo maalin oo waa garab taagannahay oo dalkayaga iyo dadkayagaanu kobcinaynaa oo dhisaynaa oo waxaanu ku shaqaynaynaa voluntary oo waa ogol lahay oo waanu ku himiloonaynaa oo waa ku tashanaynaa waa ka mira dhaleenaa waana ka mira dhalinaa waqtiyada aad shaqaysaan bal waxaan nooga sheegi kartaa waqti kasta waanu shaqeynaa waqti kasta oo maxay ahayd saacad nooma qorra waxaa noo qoran inaanu soconno inaanu shaqeyno mar walba inaanu quluubta iyo qalbiga iyo adinka iyo gacanta iyo jeebkaba ka shaqeyno waqtiba nooma cayinaa bal ka warran barnaamijkan iyo isku tashi bulsho nooga warran barnaamijkan waa barnaamij aanu hadda bilownay waxaanu nahay 25 xubnood oo guddi ah guddidaas oo u shaqeyn doonta taakulanta ciidanka SSC Khatumo alxamdulillah si fiican baa bulshadu noo soo dhaweysay si fiican baa wax noola qabteen waana ku faraxsanahay inaan u shaqeyno ciidanka iyo bulshadayada waxaan soo baxay 8:00 subaxnimo hadda oo aad wareysanaysaana waxay tahay 12:00 duhurnimo waxaan mushahara ciidima siinayso kumana doonayo dowladdayda mushahar maxay sheegay waxaan ku faraxsanahay inta aan noolahay inaan voluntary ugu shaqeeyo maamulkayga waayo maxaan haystaa maanta maamul xor ah oo aan leeyahay SSC Khatumo ah waan soo dhaweynayaa barnaamijkan waxaan nahay 25 guddi ah oo dawladdu xagga dawladda ka socda waxaana ka codsanayaa bulshoweynta reer SSC-na waxaan ka codsanayaa inay ina soo dhaweeyaan waxna la qabtaan hadday guri joogto iyo hadday qurbo joogto ganacsato tahay inayna caawiyaan oo nala qabtaan macnaheedu ma aha dad badan baa waxay isku dhufsan doonaan ama odhan doonaan SSC Khatumo ciidankeeda waa wax la ururinaya ma ahan ciidankaygu mushahar wuu qaadanayaa marka taa ay bixinayso dawladdu maamulku hadduu mushahar siiyo baahiyo badan baa ciidanku leeyahay marka inaanu kabno oo garab istaagno ciidankayaga anagu isu xilqaanay marka waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inaanu ka mira dhalino shacabkuna aad buu noola shaqeeyo noo soo dhaweeyey ganacsatana waxaan leenahay sida ay si ka fiicanna noola shaqeysaan baa idin ka codsanaa deegaanada kale barnaamijkan ma ka wadaan soo caasimadoon maya horta meel kasta waa tagaynaa insha allah meel kasta waan tagaynaa oo SSC Khatumo ay ka taliso laakiin haddeer aanu bilowno barnaamijka waa bilownay caasimadda ka bilownay marka caasimaddu ay ka hirgasho si wacay noola shaqeeyaan degmooyinka tuulooyinka meel kasta waan tagi doonaa haddii allah subxaana wa tacaala uu noo ogolaado waana tagaynaa degmo kasta oo SSC
waxaan rajaynayaa in inay nala shaqeyn doono sida in gobolka Sool ay noo shaqeeyeen oo kale shacabku ku faraxsan yahay inaan weyn bogaadiyeen weyn soo dhaweeyeen waayo in awl waxa joogay maamul aysan lahayn ba magaalada joogay oo SNM Soomaalidiidka joogay hadda laakiin waxay leeyeen baahsan hadaan ilaa iyo baalashlaha iyo ilaa iyo ganacsatada u weyn midba si wacan buu soo dhaweeyay waxna wala qabteen waa ku faraxsanahay bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Sahar Xasan Cilmi waxaanu nahay gudida sharciyeysan ee dawladda ka sharciyeysanaysa si qaatmo ee gudida isku tashi ee bulshada reer SSC isku tashi hore waxay ugu qabsatay inay dawlad ku dhisato haddana dawladayadii baan isku garab taageynaa isku tashiga marka waxa weey bulshadan waa bulsho isku tashatay barnaamijkanina wuxuu ka hirgali doonaa guud ahaanba SSC khaatmo wuxuuna kale oo ka hirgali doonaa ila khayraadka dalka ayaan ku soo saari doonaa haddana nahay gudida SSC khaatmo هدف intee leeg bad kale idiin barnaamijkan isku tashi bulsho barnaamijkan isku tashi bulsho hadafkan kale nahay waa in baahida SSC khaatmo aanu ku daboolno oo ay maxay tahay guul mid dhal ka gaadho ilaa khayraadka dalka ilaa iyo isku tashiga bulshada dhexdeeda inta aad hadda hawshan ku jirteen hiddiile intee leeg baad ka muuqataa waxaan nooga muuqatay farxad iyo maxay tahay diila fiican iyo soo dhaweyn shacabkiya iyo wax inay nala qabteen iyo inay lacagahi noo direen iyo inay raali ku yihiin iyo inay isku ay xilqaameen iyo inay nala shaqeynayaan waliba na garab taagan yihiin aad baa mahadsan ramaan rahiin hal ma xasqalif ka waran barnaamijkan isku tashi bulsho iyo qaabkaad wada waxaan u wadnaa si sharaf badan waana ku qanacsanahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waan ku shaqeynay anagoo gudida 25ka oo ka sharciyeysan dawladda ka mid dhalino oo shacabkayguna waan ugu faraxsan yahay doono degmo tuulo caasimada SSC khaatmo meel kasta ku nooshay inshaallah aan jeclaa inaanu ka mid dhalino shacabkayguna waan ugu galay